لبي لباتن كي بيشي جون سنة كلابادة كونية تدبية طبانكا عبد الكريم مختل محمود أحمد أو كوبية تدنجيرة وحاو هريمد محكمة ملاتيرا أو كتالا مغالا مغدشو وحانا لغو حكومي لباتن سنة أو حاريقة دن بيغا لغو هري وحاو كاكوب ناس تدح قلب واتن هري إنو وحب ساسي يوضن ششاية وصو دير دالك الصومالية سيو أفوليو فلا لدكوة نبت قليادة يحاسلون ذا شعبك الصوماليات وحاكالو لغوها للدنبية ذاكال عاه اسكو داي ديل ايو هورك اي الدنبي اسكو ابابولو إن لديلو صدح شخصي او كنو على مقالة ذا مقدشو عبد الكريم مختل محمود أحمد وحاو شرقول كان بلابي بشي مارس او صدح بلاد كهر حلق اي داعي سو محكمة داين تاسي لابدي بشي أبريل نوحاو اسكو داي اينو ديلو كانو غوها الرأي اي صدح شخصي او برتلمامي ذو اها حسين يوسف فارح وحاو اها صدح ذا قفة او برتلمامي ثانيي كان غوها الرأي أفر نمبا وحي إيه بابور بيقوسي دي ولد يلبا قولي ما لايقو قطي رقاسي صوك حيث وحي كبحي ينداركيسي يقو كدبنا الرصاص لدعي داركي كدبنا وحي كدابيين دي كيمد ناف آري أحقو لقورعي وحينا داركي او كانين عبد الكريم مختل محمود أحمد او كسو هاري إن كسو شرقول كسو مريقي وحنا اي ويديسين لعاكتي او بلان قاضي او احيد شان يطبقنا الدولار وحكالو اي قعد سدانينو لهذا السيو سردونك الدولة دارسك اح او سو امري ان دلكاسي لفوليو si ay ugu sheegaan mas'uulki u qaabilsanaa in dilkii uu meel maray Cabdikariin Maxamuud Axmed Maqtal oo aaminsanaa in la dilay ninkii bartilmaameedka uu ahaa Xuseen Yuusuf Faarax ayaa la hadlay sargaalkii amarka soo bixiyay markii aniga oo saas ahaa oo sawirkii laga qaaday oo sawirkii dantii laga lahaa laga qofsaday baa la eriyay iyo waxa la yiri waa ku isleen shan iyo toban kun dollar shan iyo toban kun dollar shan iyo toban kun dollar hase yeeshee intii uu shirqoolkani socday waxaa codadka iyo howlgalkaba duubayay laamaha amniga ee Soomaaliya halkaasina waxaa ku buuxsamay ururintii cadeymaha maxkamadda iyo sirdoonka Soomaaliya ay sameeyeen waxaa Cabdikariin Maxamuud Maqtal aanu ogeyn in askarta uu ka filayay inay shirqoolka fuliyaan ay wargeliyeen sirdoonka Soomaaliya ayna la wadaageen shirqoolka bilow ilaa dhammaad ilaa ay maxkamaddu ka cadeynayso in dilkaas uu dhab ka ahaa maxkamaddu waxay kala ogaatay in qorshahaasi ay soo maleegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya gaar ahaan gobolka ismaamulka Soomaalida saddexda shakhsi ee la bartilmaameedsanayay iyo waxay ka tirsanaayeen ururka ONLF waxayna kala ahaayeen Xuseen Yuusuf Faarax oo goor dhowaad codkiisa maqasheen Maxamuud Soc iyo qofka saddexaad oo ahaa Cabdikariim Muuse Qalbidhagax Cabdikariim Muuse Qalbidhagax waxaa soo deyntiisa dhowaan kadib uu wareysi khaas ah oo siiyey barnaamijka galka baarista uu kaga hadlay dhacdadaasi waxaana uu ii sheegay in xilliga shirqoolkaasi la maleegay ay heli jireen hanjabaado dil ah oo kasoo gaarayay Itoobiya sirdoonka Itoobiya iyo qolyo iskaashan ayaa idin dabdaba socda waa nala dhiishiray digniintaasi noocee bay ahayd ma waa idin dilaynaa mise qaab kale ahayd maxay ahayd ma laydin sheegay waxay ahayd boqol siyeedi waa idin dilahayaab ahayd mararka qaarkood waan maqli jirnay qofkii ay suuragal tahay in la qabto laakiin waxay u badnayd in nala layn hayay arrintaas u badan baan isku gaarisay dowladda Itoobiya federaalka mise maamulka Soomaalida mise labadabay ka imanaysa intaba dhammaan waxay ii sheegeen qolada gacanta igu haysay inay in badan ay reer raadinayeen dabar sareen dad badan ma inay isticmaaleen dhowr jeer tiro badan bay u dhaceen mararka qaarkood meelo layli soo sheegay inay tagtageen jalada hoteelada hoteelada fariintii jawaan helay maqaayada iska shaahay jirtay waan helay waxaas oo kale oo idhi mar waxay dhaheen ugu dambeys xaafadaana xaafada degantahay baan soo helay bay u dhaheen kasoo meeshay dhaheen xaafadaara waan ku soo aragnay Cabdikariim Muuse Qalbidhagax waxa uu aaminsan yahay in sirdoonka Soomaaliya iyo hanaanka garsoorkuba ay shaqo ammaan leh qabteen si ay kiiskaasi uga salgaaraan sirdoonku Soomaaliya xisaab uu sameeyay khayrlaasi marka su'aalkaas geystay wasiir dibadda oo shaqoolkaas kama baan la saaray oo kun ku dhacay inahaas waxay ahayd intii shaqo fiican ay qabteen oo lagu ammaanay kiiskan ayaa barnaamijka galka baarista waxa uu kala xariiray mas-uuliyiinta ismaamulka Soomaalida Itoobiya Khadar Cabdi Ismaaciil waa madax xarunta dhexe ee xisbiga shacabiga Soomaalida Itoobiya in muddo ahna waxa uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka xaqiiqatan xogtaas ma hayo balse haddii ilaahay ilaaho hay-adaha ay khusayso ama goobaha ay khusayso intaan weydiiyo haddii ilaahay ilaaho wixii jawaab ah ayaan waan ku siin karaa laakiin xogtaas hadda aniga way igu cusub tahay way haddii ay dhab noqoto maxaa talaabood qaadi kartaan kolleyto xaqiiqatan waxay u baahan tahay
qofka waxay ka jiray iyo inayna jirin iyo inayna ay jirto in la ogaado. Marka hadda kuma degdegi karo oo kuma dhihi karo sababtoo ah maba ogi xogtaas oo ma hayo. Talaabadaasaan ku eegayna ama talaabadaasaan qaadaynaa mid aan ku dhihi karo saacaddan hadda ma aha. Maxaa haddaba caadiyan waajib ah ee saaran dowlad marka dowlad kale ay isku daydo inay falkaasi ka fuliso waddankeeda? Ma jiraan qaynuuno caalami ah oo diblomaasiyadeed oo ka degan? Ma jiraan shuruuc caalami ah iyo kuwo laba geesood ah oo lagu xadgudbay? Su'aalahaasi waxaan hor dhigay garyaqaan Cabdulwaaxid Cusmaan Qalinle oo ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Waxaan anigu marka hore sheegayaa kiiskan hadda aad i weydiisay lama socdo faahfaahintiisa. Hadalkaygana ma aha hadal si gaara aan kayskan ugaga hadlayo, laakiin si guud baan uga hadlayaa. Markii faldembiyeed noocaas oo kale dhaco, laba arrimood baa laga fiiriyaa. Faldembiyeedkan qofkan ajnabiga geystay ma qof shaqsi ahaan u geystayba oo shaqsi ahaan isagu dembigan u galay, mise waxa ka dambeeya dowlad oo xaqiijin karaa inay dowladi ka dambeyso? Haddii qofku uu shaqsi ahaan u galay, inta badan dowladuhu waxay leeyihiin wax loo yaqaan extradition treaties iyabaa jira ama agreements, waxaa jira heshiisyo dhigaya in la isweydaarsado dadka eedeysanayaasha ah ee ay dowladuhu kala qabaan heshiisyo dowladahooda ay saxiixdaan baa jira. Marka haddii faldambiyeedku shaqsi yahay waa noocaas. Haddii la ogaado inay dowladi ka dambeysay oo cadimaheeda la helo, dowladuhu inta badan waxay xaq yihiin markaa inay dowladda faldambiyeedka laga dhex sameeyey dhexdeeda, sida Soomaaliya oo kale masalan, arrintan haddaa aad sheegayso oo kale, in ay arrintaa ka mudaharaado mudaharaad diblomaasi ah ay samayso oo ay arrintaa dacwad iyo cabasho rasmiya dowladda kale u gudbiso. Dowladu markaa waxay sameeyaan ciqaab diblomaasiyadeed oo ay ka mid tahay in daljirayaasha ama ambaasadorada waddankaasi laga eriyo dalka ayaa dhacda. Waxaa dhacda sidoo kale in dowladuhu ay isla tagaan maxkamadaha gobollada ka jira regionka Afrika oo kale ama United Nationska ama maxkamadaha caalamiga ah, in dowladaha qaarkood ay sii xayiraad ama ciqaab xagga dhaqaalaha ay soo rogaan. Waxaa jira arrimo fara badan oo dowladuhu ay ku kacaan, laakiin waxaa la ogyahay markii arrimaha sirdoonka gaar ahaan la xiriira, dembiyada noocaasi aad bay u adag yihiin in la cadeeyo oo waa arrimo siyaasadeysan wey. Dowladuhuna inta badan waxay ku xaligaan xaal mastuur, waana arrimo runtii dowladuhu aanay u dulqaadanin in faragelin toosa inta lagu sameeyo dalkooda faldembiyeedyo laga fuliyo dhulkooda laga fuliyo. Waa arrimo xasaasi ah oo dowladuhu aad iyo aad bay arrimahaas uga fiiriyaan. Maxaa haddaba dowladda Soomaaliya ay ka qabatay cadeymaha maxkamadda ee ahaa in sirdoonka Itoobiya ay isku dayeen inay dilaan xubno ka tirsan ururka ONLF bil kadib markii uu dhacay xukunka Cabdikariim Maktal Maxamuud Axmed? Waxaa dowladda Itoobiya ay sii daysay maxaabiis Soomaali ah oo tiradoodu dhan tahay 414. Haddaba siidaynta maxaabiistaas xiriir miyay la lahayd xukunka Cabdikariim Maktal Maxamuud? Haddaba dowladda Soomaaliya iyo waxay ka qabatay kiiskan waxaan wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Ninka iyo sharcigiisa iyo xiradiisa iyo maaragtay maxkamadba go-aankeeda loo go-aamisay, adiguna waa sheegtay xukunkeenu dhacay. Laakiin waxaan ku sheegayaa maxaabiista la soo daayay inaysan xiriir la lahayn gorgortan kaleeta toona. Itoobiya keliya maaha, maxaabiis waxaa laga soo celiyey maxaa la yihahdaa India, waxaa laga soo celiyey Itoobiya sa adiguba sheegtay. Waxaa dad Soomaali oo ku dhiban maxaa la yihahdaa laga soo celiyey Libya. Hadda waxaa socda hadda aynu isla hadlayno, waxaa jira diblomaasiyiin Soomaaliya oo ku hawlan soo daynta maxaa la yihahdaa dad Soomaaliyeed oo ku xiran Cumaan, dad Soomaaliyeed oo ku xiran Iran, kuwa ku xiran xuduudaha maaragtay maxaa la yihahdaa Tanzania iyo Zambia. Marka safaaradaheena dadka jooga iyo diblomaasiyiinteena arrintaasay ku hawlan yihiin. Marka soo celinta dadka Soomaaliya xasiinta ku jiraan waxay ka mid tahay iyo karaameynta iyo u doodidda qofkii Soomaaliya nafsoo dibaysa waxay ka mid tahay maxaa la yihahdaa fakarka xukuumadda. Marka wax cabasho ama protestya ama ood ka samayseen dhacdadaas may jirtay? Dhacdaday walaal
dhacdada ninka la xukumay sanadkii hore juun 22-keedii 2017 ninka haddaan kuu sheegay lagu xukumay lagu helay inuu doonayo inuu dil ka geysto Muqdisho haddii laga sameeyo cabashooyinka diblomaasiyadda ah waa kuwo ku ekaada jannadada diblomaatiga ah. laakiin sirdoonka Itoobiya kama harin kiiska raggaasi, waxaana la soo gaaray bishii August ee sanadkii aynu soo dhaafnay, markaasi oo dawladda Soomaaliya cadaadis ha uga yimaada dhinaca Itoobiya ama iyaduba iskeeda ha u go'aansatee ay dawladda Itoobiya ku wareejisay mid ka mid ah baanduuliyaasha ururka ONLF Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax oo bilay yar ka hor ka badbaaday shirqoolka sirdoonka Itoobiya ay maleegeen. Waraysiga khaaska ah ee Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax uu siiyey barnaamijkan galka baarista waxa markii ugu horeysay uu si qoto dheer u faahfaahinayaa sida ay u dhacday qabashadiisa iyo sidii loogu gudbiyay dawladda Itoobiya. Habeenku waa Arbaco 23-kii bishii August 2017 waa xilli fiida. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ka socda maamul goboleedka Galmudug ayaa gala hoteel ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Meesha ciidan baa igu yimid, laabtay ugu garaacan waan ka furay. ciidamadaasi markii ay qabteen bartilmaameedkooda waxay ku xireen qol madow. Su'aalaha ay weydiiyeenna waa ay koobnaayeen. Way kaxeeyeen meel ay deganayeen oo xabsi oo ciidanku xidhi jiray bay geeyeen. Saddex habeen baan joogay. Kalkacyo saddexdii habeen ee lagu hayay wax lagu weydiiyey ma jiray. Sargaalka kusoo qabtay ma taqaana? Ma aqaano. Sargaalka soo qabtay waxa la weydiiyeyna oo aan magacay ahayna ma jirin. Aba yaraatee magacaygan baa la weydiiyey, magacaygana umaana sheegin, hoos umaana sheegin. Galabtii dambe habeenkii ay soo qabteen galabtii dambe inay ahayd baan umaleynayaa. Iyagoo magacayga sheegsheegay ayaan bannaanka ka maqlahaya hadal haynta magacayga bannaanka ka maqlahay. Laakiin intii la iyeyd hebel hebel ma tahay ma aynan lagu dhihin. Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax waxaa markiiba galay tuhun, waxaana u weheliyey walwal sababtoo ah Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ku yaalla Soomaaliya waxay ahaayeen meelo horey loogu qabtay xubno ka tirsan ururka ONLF, xubnahaasi oo ku dambeeyey xabsiyada Itoobiya. Maalintii Jimcaha ee 26-kii bishii August, xilli galab dheer ah, waxaa loo sheegay Cabdikariim Qalbi Dhagax in garoonka la geynayo si diyaarad loo saaro. Mar waa uu farxay sababtoo ah raggii isaga ka horreeyey laguma qaadi jirin diyaarad. Ugu yaraan taasi waxay muujinaysaa in kiiskaygu uu gaaray madax iyo meel sare, ayuu niyadda isugu dhisay. Haddana markiiba waxa uu garowsaday in diyaaraddu mar walba ula bayri karto dhinaca Itoobiya. Walwalkaasi ayuu ku jiray ilaa daaqadda diyaaradda uu ka arkay xeebta magaalada Muqdisho. Walbahaara waan qabay waran ma diyaaraddu dhinac kale u jiiraysaa oo dhanka midig ay ka jiraysaa jigjigay fulaada. Laakiin markaan arkay meeshaan kasoo cagadhiganayna baddi bidhaanteedii markaan arkay aan gartay inaan kusoo dhawaanay xamar, waan farxay aad waan u farxay. dhowrkii habeen walaaxbay ahaana wuu iga baay. anigoo indhahaygi toos waxu arkay ayaan baan kasoo degay eraboodka oo garanahaya oo dadkii qaarkii garanaya baawur baa lagu qaaday. waxaa lagu xiray xabsiga lagu magacaabo baarista xisbiga ee Muqdisho. welina Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax looma sheegin cidda uu xiran yahay iyo sababta loo haysto. waxaa la soo gaaray maalintii afraad tan iyo intii la qabtay. kabacdi xamara luu keenay xamar waxma lagugu weydiiyey iyada. anigo qoladan xamar markii la ii keenay maalinta maxay ahayd galabtii jamal sii wareegayay habeenkaas goob casarkii aa tamay casarkiisii yaa meel layidhi waa baaritaan yaa la ijeeyey. waxaa la iweydiiyey keliya Qalbi Dhagax ma lagu yidhahda magaca maya baan ku yidhi magacaaga sheeg baa la yidhi. Cabdi Muuse la yidhaahdaa baan ku yidhi. wixii kale ku daraan wuxuu ahaa qolamaa tahay yaad ka tahay yaad ka tahay caruurtaadu magacyo waxaas oo maa iyo maxaad ka shaqaysaa iyo waxyaaba saas kale. qabiilkaagay ku weydiiyeen? ha mar walba su-aalaha igu soo noqonayay ku jiray qabiilkaagu muxuu yahay. marka runtii ma jeclaysanayn inay dhahaan qabiilkaagu waa maxay. maxaa yeelay dee haddii aan eedaysanahay waxaan dhowrayay in waxaan ku eedaysanahay ama waxa laigu tumusan yahay in la weydiiyaan filayay. laakiin magacaya marka soo la weydiiyo waxa ku tagaa waxa weeye qoladaa tahay bay ahayd. arrintaas aad bay runtii igu ahay arrin iyo cuntan weyday oo aanan fahmin. waan ku yidhi mararka qaarkood qabiil dee dambi maaha iyo wax laisku eegeeyo wax kale maad weydiisaan maxaa intan. marka markii ugu dambeysay in ahayd baan umaleynayaa yaa nin wuxuu yidhi waxaa la sheegay inaa tahay gudoomiye ku-xigeenka jihada ONLF maxaa ka jira. arrintaasaa lagu haystaa. aan ku yidhi ONLF nimadu dambi maaha. waa urur iyo nimo
يقان جميلة احتمال فوله وحفيف فوله فالك اللي جاي يقان وصوام عليه مركا قرر كاسي الدم دي معه ونطفه كتير تاني هاي لكن عنيقا نكاشي تاني بانصير عنيقا